kulanti waxaana wanaagsan daawada dhigistaal ku soo dhawaada barnaamijkii bannigu aad kala socoteen bayt kutubka caasimada janaal waxa idiin soo jeedanigu ahaa warreelmaa taariik un waxay ku beegan tahay 12/7/2020 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah degdeg ciidamo etoobiyaan ah goor lagula wareegay garoonka doolow ee degmada gedo hadaba sababtoo ah maxay sidoo kale intuu barnaamijkeena socdo aad ku maqli doontaan magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer ayaa waxaa maanta lagu caleemay saaray suldaan cali jaamac galaal qodobadaas iyo qodobo kale waxay salaad ku maqli doontaan socod barnaamijkeena bannig imikana ku soo dhawaada sigi faasan magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer ayaa waxaa maanta lagu caleemay saaray suldaan cali jaamac galaal waatan warbixin ku saabsan waa goob loo diyaariyay caleemasaarka suldaan cali jaamac galaal oo ku soo biiray salaadiinta somaliland agabka hiddaha iyo dhaqanka ayaa goobtani lagu soo diyaariyey farduhuna waa kuwa ku gaafureegaya halkana waa howlka kaafi ee magaalada burco oo ay ka dhacayso munaasabadda caleemasaarku salaadiin tiro badan oo ka kala yimid deegaanada soomaalida ayaa munaasabaddani kasoo qayb galay sidoo kale waxay goobtani kulmisay siyaasiyiin aqoon-yahanno iyo haldoor tiro badan daahfurka munaasabadda caleemasaarka suldaanka ayaa waxaa si qoto dheer uga hadlay ambaasador maxamuud aadan jaamac galaal wasiir dowrihii hore ee wasaaradda caafimaadka isaguna ka waramay taariikhda iyo sidoo kale waayihii nololeed ee suldaanka aad iyo aad baan u soo koobayaa suldaan cali jaamac galaal balli madheer buu ku dhashay hawdkeenna wuxuu ku soo ababay nolosha reer guuraaga ee xoolo dhaqatada halkaasuu ku barbaaray ilaa 20 jirkiisii ama dhowr iyo 20 jirkiisii noloshaasuu ku noolaa geelu caynabadaasuu geela ka waraabin jiray biyo culusta maxamuud xaashi sheego iyuu halkaasuu ka hawlgeli jiray markii dambe waxa uu reerkii qabteen xamar buu iskuulka galay wuxuu ahaa runtii ciyaartoogii qarankii hore la odhan jiray soomaaliya juniorkii heer qaran iyuu kubadda basketballkee kolayga ayaa lagu qaatay halkaasuu tacliintii aasaasiga ahayd xamar xilligaas markii dambena reerku waxa ay u guureen masqad iyo cumaan markii hore salaala cumaan halkaasuu accountingka iyo bankingka ka bartay waxa uu ka shaqeeyey markii hore bankii dhexe Central Bank of Cumaan banker buu noqday wuxuu dabadeedna u wareegay commercial bank waa nin aamina oo dul badan xilligii ugu dambeysay intaanu retirement ka qaadan wuxuu ka shaqeynayay commercial bank madaxda saru ka mid ahaa waxaa hoos imanayay maaliyad ama budget 200 bilyan waa ninka ay nimanka carbeed ee shisheeyuhu ku aamineen markaa sidaa daraaddeed ayaanu suldaan cali u soo dooranay salaadiintii iyo madax dhaqameedkii kala duwanaa ee munaasabaddaasi kasoo qayb galay oo hadalka qaatay ayaa soo dhaweeyey suldaankan cusuba waxayna sheegeen inay xilligan ku habbooneen soo beeristiisu waxaan leenahay suldaan ow soo dhawow waa nin nin ka tegay ninka intuu 20 jir mihi ka yimid haddana magaaloo dhan qabsaday suldaanka cali jaamac galaal waa tahniyadeynayna waxaan ilaahay subxaana watacaala ku weydiinaya adigii anagaba ilaahay inuu xilka ku fudeeyo xilka lagu dhiibayna waa kugu hambalyeynaya nin kastoo suldaanow ama adigu iscaleemasa ama reerku ha ku soo xulo mar hadduu magac uu kugu baxay siyaasiga hadduu inaadeerkaa yahay hadduu abtigaa yahay ka madax banaanaada waxaan ilaahay kaaga baryayaa inuu karaamo ku siiyo oo ducadaada la aqbalo sudan waxaan ku leeyahay reer galaal ha noqdee dadka wixii wax garanayo wax isku diyo kaan waxba garanayo waa ka dhaqaaqaysa waxaan ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu suldaanka u fududeeyo hawsha loo igmiday ilaahay wixii dhibahee ama sharahee kaasoo wajahayaan aakhiriya adduunkaba ha kaa ilaaliyo aad iyo aad ugu soo dhawow golaal dhaqanka waxaa dadaarnada ka mid ahaa reerku talada u gaadho adiguna u guddoomi baa ka mid ahay waa la shaqaynaynaa waa gacan qabanaynaa taladan wada yeelanaynaa halkaasay idinkaydi kaga dhan tahay middan waa ka dardaarmayaayo waan wax dambaha ka daba keenina suldaan cali waxaan leeyahay
alla guda maxaa hawla ku sugaya ragga iminka joogaa raggii hore maaha waxaan leeyahay dul badnow oo deeq badnow oo cadaalad badnow ducun baan raacinayaa ilaahow nabadiya naxariis baanu kaa barin ilaahayow rabbigada u xanuun kaa la sheegayana ilaahow naga nabadgeli meel haddii laysku caleemo saarayo waa lagu soo talagal caleentaada waxaan leeyahay sudaano mo dadki jira allah kaa yeel ee dadkiisa iyo dalkiisa daacad u noqdo waa reer weligood wax hogaamin jiray waa reer xagga hooye iyo xagga aabo wax ku hogaamin jiray waa reerka aynu garanayno ee aqoonta maadiga iyo ta diiniga iyo ta dhaqanka intaba hogaamin jiray weeye annaguna sidaa uu garaad ku sheegay deegaankaa soomaalidii ay itoobiya ku yaalla ama soomaali galbeed ayaanu kugu soo dhoweynaynaa siyaasiyiintii kala duwanaa ee munaasabaddaasi ka soo qayb galay oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey suldaankan cusub inaan taaniyadeeyo suldaanka cusub ee beesha samaraha bokor ay caleema saarayseen halkan kuwada caleema saarayno suldaan cali jaamac galaal waxaa lagu sheegay oo dhan akhlaaq cilmi mutadayidnimo deeqsinimo intoo dhan waa leeyahay uga baqi maayo beesha samane abokorna wixii la odhan lahaana suldaan cabdilaahi suldaan cali iyo salaadiintii kale ayaa iyadana tidhi marka waxaan jeclahay insha allahu tacaala inuu waddadii salaadiintii hore mari doono uu danta reer somaliland iyo danta raaskiisa iyo reerkiisa ka shaqayn doono ugu dambeyntina waxaa halkaasi lagu caleema saaray suldaan cali jaamac galaal suldaanka oo khudbad kooban halkaasi ka jeediyey ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay cana shubkiisa oo ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha samane abokor waxaan halkan uga mahad celinayaa salaadiinta iyo garaadada iyo madaxda dowladda iyo madaxda xisbiyada baan usoo koobayaa suldaan cali jaamac galaal ballimadheer buu ku dhashay hawdkeenna wuxuu ku soo ababay nolosha reer guuraaga ee xoolo dhaqatada halkaasuu ku barbaaray ilaa labaatan jirkiisii ama dhowr iyo labaatan jirkiisii noloshaasuu ku noolaa geeluu caynabadaasuu geela ka waraabin jiray biyo culusta maxamuud xaashi sheego iyuu halkaasuu ka howlgeli jiray markii dambe waxa uu reerkii qabteen hamar buu iskuul ka galay wuxuu ahaa runtii ciyaartoogii qarankii hore la odhan jiray soomaaliya juniorkii heer qaran iyuu kubadda basketballkii kolayga ayaa lagu qaatay halkaasuu tacliintii aasaasiga ahayd hamar xilligaas markii dambena reerku waxa ay u guureen masqad iyo cumaan markii hore salaala cumaan halkaasuu accountingka iyo bankinka ka bartay waxa uu ka shaqeeyey markii hore bankii dhexe central bank of cumaan banker buu noqday wuxuu dabadeedna u wareegay commercial bank waa nin aamina oo dul badan xilligii ugu dambeysay intaanu retirement ka qaadan wuxuu ka shaqaynayay commercial bank madaxda saruu ka mid ahaa waxaa hoos imanayay maaliyad ama budget 250 billion waa ninka ay nimanka carbeed ee shisheeyuhu ku aamineen markaa sidaa daraaddeed ayaanu suldaan cali u soo dooranay
way hagaag daawada dhigaysta welina waxaan gujinaa qaybii hore barnaamijkeena bannega imikana qodobka xiga waxa uu noqonayaa wararka naga soo gaaraya garoonka magaalada Doorow ee gobolka Godo ayaa waxa ay sheegayaan in amaanka garoonka ay la wareegeen ciidamo Itoobiyaana ciidankan ayaa waxa garoonka ku soo dhaweeyay ciidamo ka tirsan dawladda oo bilooyin ka hor lageeyay gobolka Godo qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidankan ay qayb ka noqon doonaan ciidamada sugi doona amaanka Doorow ciidankan ayaa la sheegay inay shalay ka soo talaabeen xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya dawladda Soomaaliya ayaa hore garoonka Doorow ugala wareegtay ciidanka maamulka Jubaland kadib markii qilaaf uu soo kala dhex galay maamulka Jubaland iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya lama oga xaalka gobolka Gado halka uu ku dambeyn doono waata daba ligsar gudana waxaan soo noqon barnaamijkii bannigo aad kala socoteen page YouTube ka caasimada janaa fadlan hadda page ku cusub subscribe noo saaraa si warbixinaan dambaa wala socotaan maasanidin.